qabanay wixii la noo igmaday oo maanta si hubaala madaxweynahana dhibi mayno, hadhowna yooyootami mayno. Waxaan leenahay annaga haddii laydhaa way naga dhammaatay, diyaar baanu nahay. Degmada Buurame shaqadayadii waanu gudanay, kursigana kuma sii dhegano. 7 sanaan joognaa, haddii aan 7 sano kale sii joogno waxaan malay inaanoo 75 oo cirala inaan ka baxo meesha. Marka anoo fudud si aan ama baarlamaanka usi karo ama wasiirada aan noqdo dee soo socda, waxaan leenaa way naga dhammaato dhibi mayno. Dalka oo dhan madaxweynu wuxuu darasay horyaalla inuu walaasha deegaanka la diro, madaafna runtu way ku jiraan. Dalka oo dhan baan ku taageersannahay degmo kasta inuu kala diro oo maayarkeedii ku-xigeenkeeda loo soo magacaabo. waxa weeyaan dee madaxweynuhu xaq buu u leeyahay hadduu kala dirayo, diyaarna waanuna inuuna kala diro, laakiin meel kalena annaguna u soconnaa. tallaabo hore ha la qaadaa la yidhi, xagga hore ha loo socdo. halka aan ku soconnaa waa ragga 15 sannadood kuraasada fadhiyey, ayaan rabnaa inaan ku dadaalloon bedelno ilaa madaxtooyadan gaadhayna. meel la isku daynayaa ma jiro. marka madaxweynaha Soomaaliya kala diray isagu hadduu garto.